maadaama ay tahay wadankooda xoriyadda gumaysigii maalintii gumaysiga toddobaadkii uu ka kacay gumaystuhu reer yurub uu naga dareeray, waa u malaynayaa inay arkto aniga buuggan wax badan ayaa igu qoran. Idaacad maa shidanay sida idaacad oo waa diyaarsa waxna kuma shidna wixii hadda xoriyad waxaasoo dhan aniga ahayn waxa muujadaasoo dhan aniga ahayd saakafarxadda saakiga soomaalia farxad iga muuqatay xoriyaddii gotowaad xoriyadda soomaa waran kuu sheego haye saa dadkii dhan war uu waday oy kaa carareen adig kaliga inaad kala carartaan umala adiga laftiga inaad kala carar horta toddobaadka xoriyadda ma garanaysaa toddobaadka xoriyadda maadaama dhalinyada maanta joogtaa tahay toddobaadka xoriyadda dhibka laga soo maray farxaddii maanta maxaad uga abaalgudaysaa abaalgudkii xoriyaddaa la doonayaa in la helo war ma toddobaad dhan wey waxaan abaalgudka la siinaya ma todobaadkii la abaalguda todobaadkii maya xoriyadda loo abaalgudaya madax banaanidii dalka Soomaaliya marka xoriyaddii xaggey joogtaa xoriyadda aan siina waxe xoriyaddii laftigeedii ii sheeg xoriyaddu ma nina ma naaga maxay tahay xoriyadda abaalgudka xornimadu abaalgudka gobonimadu waa idinkoo u ciyaara waa idinkoo taariikhda ka qora waa idinkoo bahalka isu sheega waa idinkoo yidhaahda ka ballama dhalinyaradii hore ee Israel oo kale inaad noqotaan la doonaya oo geesiyaasha ahay oo Soomaalida ahay oo dalka midnimo ka gaarsiiyay waxay ahayd niman geesiyaala oo Soomaalinimadu ka go'an tahay oo aan qabyaalad aqoon oo aan tuugo aqoon oo aan eex aqoon oo naftooda diyaar u tahay inay xoreeyaan dalkan Soomaaliya waxaan ku weydiiyey abwen maalin walba buuggaanna waa wadataa adoo iskool iyo jaamacad dhamaynama arkee waxaan la dhiganayo dhammaanin xaggee wa buuggaa waxaa igu yaalla wax walba igu yaalla haye kaas waa daljirka dahsoon baa layidhaah kaas daljirka dahsoon baa layidhaah waa calaamadeeni daljirka dahsoon maba dahsoon maba loo jeeda maya waxa halkii daljirkii dhintay oo la aasay waxaa la waxay daljir la aasay oo geesi ahaa calaamadoodi wey waan la aqoon waa la ubax dhigaa waa garta soomaada garan waa garta
بس وقلنا قبلنا ماذا أبل جودة أبل جود كأي شيء قبلنا ماذا إنه أبل جود هني روحنا العقم يا مايا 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 العقم ما هن ندون لين كبروا على كربا حوق يا مسكح على كربا مني بس وما لد على كربا وارد ما ها تاس سكير على سكير على ما أنت تاس قلنا ها تاس قال إن شاء الله غير عن الجينية هاي الله له مرهدان أبل جود كي وش هاي وأنا وش أبل جود كي يا وأنا وش هاي فانتسي يروح لسميج روش هاي ما أنت واحد دنيا تضبط حرية ده الدون كورن إلا جو قاعد أساسا دنيا. مناسبة تنوع المسير سر الله سواء اسم الإسلام أركان أيك سواء قيب قليل معمول كقبل كالسنة كان دقمة بران تليا أور كسيد ذاتي كمان دوس كجورجور يمرت شرف كله إسلام أركان وجد ذاتو هاي حس كليحي لواطن كجون كن سجال بقول يليح ذنكي وقاس إسلام أركي وجوه رئيسي قبل ذو قوي الصومالي أيك حروبين قميستيه إنجليزك كون أبيع المركي وجوه رئيسي على الصومالية لقت تقول الصومالية ذو حرة حقيقة هي ملاذسي وح نفط ذي مال كذو هري كمان نسجوجر دنيرو هؤن عقال iyo xagalad Soomaaliyeed kuna qasbay gumaystuhu inuu aqbalo xurriyadeena qaar kamid ka soo qaybgalayaashii munaasabadda isla markaana xogaal u ahaa xaaladaha uu dalku soo maray ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalmaha xurriyadda salaad kadib maanta waa runtii maalin weyn waa sanad guuradii 2016-naad ee ka soo wareegtay xornimada dawladda Soomaaliya iyo hanbaliyo maalin wanaagsan xuska toddobaadka maalmaha xurriyadda oo maanta aan rasayno 22 juun dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan dad iyo diladna ay xusayaan maalmahan ay ku sabtay yihiin maalmo qarannimo oo weyn waxaa jiray gabdho badan iyo rag badan oo naftooda u soo furay oo dhiiggooda u huray muhiimadda waxay ahayd oo naftooda ugu hurayeen inaynu inagu xorriyadda maanta aynu ku nool nahay ee la soo gaarno Somali baanahay si jigana gobaanahay inkastoona salku dugay ama saanta boogahay duul suuro igu dayay wali hadal sa kuma oran gumaysigaas waxa uu keenay dhibaatooyin aad u fara badan waxa ay la dagaalameen dhaqankii diintii iyo wax walba oo caado iyo dhaqan wanaagsan ahaa oo ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed saaliya waxaan u mahadcelinayaa inta ka soo qayb gashay runtii waa maalin ku weyn meel baynu ku sugtaan maalin walbana ama sanad walbana maanta oo kale weynu dabaaldegnaa waxaan oranayaa innagoo sidaa u jecel calankeenna innagoo sidaa u jecel taariikhdeenna in aan ku adkaano oo aan ka dhigno wax joogtaa oo ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuulladaba lagu barbaariyo taariikhda ay leeyihiin si loo adkeeyo loona xusuusnaado gumaysigii wixii laga dhaxlay iyo wuxuu ahaa iyo sidii looga gudbay waan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maanta maalin weyn iyadoo u ah haddana bulshada reer Puntland gaar ahaan bulshada gobolka Sanaag inaan noqonno ummad iska ilaalisa cadowga doonaya inuu taariikhda aynu macaawa halkaa u fadhino uu horbi